xarunta gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxay ka waday shaaraciyada waaweyn ee bartamaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer dib u casriyeyn ay ku sameynayso leydhka shaaraciyadaasi, iyadoona fikirkaasi ay soo jeediyeen qaar ka mid ah dhallinyarada magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha shirkadda Heeko Qadar Jibriil iyo sidoo kale Khaalid Axmed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada fikirkani soo jeedisay. Barnaamijkan fikirkiisa waxa iska leh dhallinyarada, fulintiisana waxa iska leh shirkadda Heeko. Waxaan la iloobi karin oo aan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa madaxda degmada oo runtii shirkadda Heeko ay ka dhaxayso wada shaqayn wanaagsan, taas oo fikirkii dhallinyarada ka yimi ay u gudbiyeen madaxda degmada. Madaxda degmaduna ay saa darteed annaga noo soo gudbisay oo wada shaqayntii leh, annaguna aanu u bedelay ficil iyo midhanka dhalin aanu u bedelay. Waxaa halkan ku cusub caawa oo aan xusi karaa waxa weeyaan dhallinyarada inay wax qaban karaan oo bulshada ay wax tari karaan. Shirkadda Heeko adeega danta guud iyada awalba haysay, degmada iyada haysay, awalba way bixi jireen, laabadahana way bixi jireen, magaaladuna way bixi jirtay. Laakiin dib u casriyeynta ay dhalinyaradu fikirkeeda keentay, shirkadduna waxay u bedeshay ficil, bay u bedeshay, waxay ku bixisay dhaqaale, waxay ku bixisay juhdi shaqaale, maxay ahayd tooy iyo asad bay ku bixisay. Annaga way iskaaga garab taageen, waxay nagu wareejiyeen guluubada adarkasaan. Inta ugu badan qaybta kalena shirkadda ayaa bixisay. Waa adeeg runtii ay iska kaashadeen dhallinyarada iyo shirkaddu. Aan odhan karnana 70% ama 75% shirkadda ayaa bixisay, hadday biraha tahay, hadday xadhkaha tahay, hadday guluubada tahay, hadday shaqaalaha idinka dambeeya dhabarkiina taagan oo habeen iyo maalinba hawsha u taagnaa fulinayay tahay. Farxad weyn bay noo tahay haddaan dhallinyarada reer Burco iyo guud ahaanba bulshada in isbeddel ay hormuud ka yihiin dhallinyarada gobolka Togdheer uu ka qabsoomo magaalada Burco. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco, duqa degmada Burco, guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale waxgarad, iyagoona gabi ahaantoodba ammaanay leydhkaasi lagu soo kordhiyay magaalada Burco. Waxaanu ku shaqaynaa waa fikirka bulshada. Maalinba cidda noo timaaday waxaanu u aragno degmada inay dani u tahay noo sheegta baanu annagu fulinaa. Wixii awooddayada ka baxsan ee aanu haynana waxaanu ugu yeernaa kolba cidda ay arrintan qusayso. Waa barnaamij ama mashruuc intaasoo meelood isaga yimid. Waxay tusaysaa sida reer Burco madaxdooda iyo shirkadahooda iyo dhallinyaradooda ay isugu xulantay wax wada qabsanayso. Tani waa tusaale fiican oo ay loo bilaabeen dhallinyarada, ilaahay khayr ha siiyo, si fiicanna loogu gacan qabtay oo dowladda hoose iyo shirkadan Heekaba iyo dad ganacsataa laftoodu oo dee wax ka bixiyey contribution kuba ay ka gacan qabteen. Halkaa maanta aynu ka bilownay.